بسم الله السلام عليكم صلى الله عليه وسلم قال harjana fiicantiin soo dhawaad ka bax jahawareerka toddoba talaabo oo noloshaada ku bedeli kartid 2026 saaxiib ma dareentay noloshaada inay noqotay sidii doon ku dhex luntay badweynta taasoo aan garanaynin meel ay ku xirato maalin kasta waxaad arkaysaa dhalinyaro guulaysanaysa qof horumar gaaray qof ganacsi ku guulaystay qof nolosha ku guulaystay halka adiguna aad isweydiinaysid meeday anigu tayda goormay taydu imaan goormaan guulaysan doonaa anigu guushiidu waa goorma ma dareentay in maalmihii isku ekaadeen waad ordaysaa laakiin garan maysid meesha u socotid waad mashquulsan tahay laakiin ma ogid waxaad ku mashquulsanta qarnigu waa 21aad sanadkuna waa 2026 adduunyadu si waali ah ay u xawaareynaysaa oo si degdeg ah ay wax walba isku bedelayaan balse adigu weli waxa sii dhex fadhidaa jawigii shalay noloshii shalay go'aano fara badan oo aadan fulinin saacado fara badan oo banaanka ku lumisay scrolling baashaab iyo iskaraahaysi aan dhamaad lahayn maskax jahawareersan nolol qalafsan maxaa kugu dhacay saaxiib noloshu isbedelaysaa dadku isbedelayaan adigu maxaa kugu dhacay maxaa kaa qaldan saaxiib dhegeyso uma baahnid inaad ku sii jirtid noloshaan halkaas inaad joogtid uma qalantid maanta kaliya ma eegayno dusha sare ee jahawareerka ee waxaan gudaha u galaynaa moolka hoose ee jahawareerkaaga si aan u soo ogaano dhibaatada meeshay ka jirto aan ku siino halka dhabta ah aan kula wadaago talaabooyin la hubo oo wax ku ool ah maanta kadib ha ku noolaan noloshaan jahawareerkaana ka bax waayo daqiiqad kasta oo luminaysid waa qayb noloshaada ka go'an halkan ka bilow oo dib dambe wax u sugin ka bax jahawareerka oo qaado talaabooyinka aan kula wadaagi doono sababtoo daqiiqad kasta oo lumisid waa qayb noloshaada ka mid ah oo aan dib u soo laabanaynin ogow oo ku baraarugu mitaas sanadka 2026 ma ahan sanad lagu jiro insha Allah oo aan amal lahayn sanadkooda kala bar ayuu sii marayaa oo gabagabadiisa ayaa soo dhow ma insha Allah umbaad ku jiraysaa waa sanadkii go'aanka waa sanadkii ficilka maanta waxaan kula wadaagayaa 7 talaabo oo ku dhisan cilmi baaris kuwaasoo jahawareerka ka saari doona noloshaadana ka dhigi doona nolol macno leh adiguna ma tihid qof lumay ee waxaad tahay qof aan helin jihadiisii saxda ahayd waxaa jiray wiil lagu magacaabo Axmed markii uu jacad ka soo qalanjibay waxa uu filayay dunidu inay ku soo dhaweynayso gacmo furan iyo roog casaan ah sida badankeenu aan aaminsanahay markii aan jacad ka soo baxno laakiin 2 sano kadib Axmed waxa uu fadhiyaa weli fadhi ku dirirka maqaayadaha iyo sheekooyin maalayacni ah weli asxaabtiisa ay waqtiga ku luminaya isagoo arkaya oo daawanaya guulaha dadka kale scroll galaynaya TikTok iyo Facebook habeen kasta ayaa waxa uu isdhihi jiray bari ayaan bilaabaya laakiin si subax kasta waxa uu la soo toosi jiray jahawareerkii shalay uu ku saxday jawigii iyo noloshii shalay isbedel ma jiro hor u socod ma jiro ficil ma jiro kaliya jahawareer iyo isku buuq shucuurtaasi iyo dareenka noocaasi oo kale ma ahan wax xun ama wax qaldan ee waa calaamad muujinaysa naftaada inay u ooman tahay isbedel waa calaamad ku tusinaysa inaysan naftaada qanacsanayn halka aad joogtid iyo waxa aad haysatid ee rabto wax ka weyn maanta sheekada Axmed halkaas ay ku dhamaanaysaa taaduna halkan ay ka bilaabanaysaa ma waxaad rabtaa inaad ahaatid Axmed oo kale mise noloshaad gacantaad ku dhigaysaa ood isbedelka ay dhaqaaqaysaa fikradda self correctionka iyo ka bixitaanka jahawareerka waxay soo bilaabatay qarnigii 14aad markii Ibn Khaldun uu qoray muqaddama bowgiisii loogu magac daray muqaddamatu Ibn Khaldun isagoo sharxaya in horumarka bulshadu uu ka bilaabo edbinta nafta dhalinyarada iyo qaabinta noloshooda iyo hagidooda sanadkii 2025 cilmi baaris la sameeyay ayaa xaqiijiyay in digital overload ay tahay 70% waxyaabaha sababa jahawareerka badan ee nolosha dhalinyarada isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada iyo aaladaha digitalka ayaa waxay had iyo jeer nagu sababaan jahawareer qanacsanaan la'aanta iyo isbarbardhigga joogtada ah ee nolosheena dhalinyarada maanta burburka ugu weyn noloshooda waa digitalka gunta hoose ee jahawareerka dhalinyarada maanta haysata wax kale ma ahan ee waa isticmaalka baraha badan ee noloshan digitalka jahawareerku ma ahan wax qabad la'aanta balse waa qofka oo go'doonaya inuu wax badan qabto iyagoo aan jirin priorities waxaan doonaynaa inaan wax badan qabano balse waxaan rabno nooma cadda jahawareerku midaas ayuu ka dhashaa oo ka imaadaa taasi oo maskaxda ku sababaysa wax loo yaqaano analysis paralysis taasi oo micnaheedu tahay inuu qofku u qaadan waayo go'aan cabsi daraadeed oo uu jahawareero oo isfahmi waayo xog aruurin la sameeyay dhamaadkii 2025 ayaa waxay muujinaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo ku nool magaalooyinka waaweyn in 68% dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ay dareemayaan jahawareerka dhanka mustaqbalka ah taasoo ay sabab u tahay saameynta weyn ee baraha bulshada iyo isbarbardhiggan aan kala joogsiga lahayn
maalinkaas waxaan aragnay dhalinyaro maskax furan laakiin ku dhexlunsan oo ku jahwareersan dhalanteedka baraha bulshada. waxaa la ogaaday in dhalinyarada leh hadafyo qoran ay boqolkiiba 85 ay ugu dhow yihiin inay ka guuleystaan kaliya kuwa maskaxda ku haysta. sababtoo ah qorista hadafyadaada wuxuu ka bixiyaa jahwareerka maskaxdaada, taasoo ku siinaysa inaad u dhaqaaqdid oo samaysid oo aad ka shaqayso, balse kaliya hadduu maskaxda kaaga jiro waad ku wareeraysaa oo kaalumaya. hadda bal u fiirso dhalinyaro badan oo Soomaalida waxaa jira fahmay freelancing oo ka shaqaysta, kuwaas oo go'aansada inay ka baxaan jahwareerka iyo shaqo la'aanta dhalinyarada haysata. adigu go'aankaas maxaa ku diiday? عليه صلوات الله وسلام عليه وحيري إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. إلهي حالدين ما بدلايو إلا أنا وأس بدلنا. إسلامك waxa uu nabarayaa isla xisaabtanka nafta, self accountability. qofka muslimka ah ee xoogan leh qorshiisa noloshiisana u halgamaya u dagaalamaya wuxuu ka fiican yahay kan kale. waxa uu boqolkiiba boqol jeer ka fiican yahay midka iska fadhiya, iska soo jeeda, iska calaacana oo cabaada oo wax qorshe aan noloshiisa ka lahayn. hadda waxaan kula wadaagayaa 7 talaabood oo aad ugu bixi kartid jahwareerka nolosha. talaabada koowaad, nadiifi maskaxdaada. iska dami buuqa maskaxdaada ka taagan. ka bax jahwareerka. maskaxda nadiifi oo iska daaway maskax quranka. ka hortag, ka taxadir oo ilaali maskaxdaada. qodobka labaad, toosi oo ilaali shantaada salaadood. saaxiib mid ogow, salaadu kaliya ma ahan waajibaad diini ah, ee waa nidaam iyo xasilooni maskaxeed ee qofka muslimka ah. qofkii salaada subax ku bilaaba maalintiisa waxa uu helayaa firfircooni, barako ilaa maalinta dambe. ilaali salaadaada si ay noloshaada u ilaasanaato. talaabada saddexaad, qor 3 hadaf oo aad leedahay noloshaada sanadkan 2026. ha noqonin qof wax walba iska raba. hadday waxa aad rabtid qor oo ku dhaqaaq. hadafyada fara badan, rabitaanka faraha badan ee inaad wax walba rabtid waxay kugu keenaysaa jahwareer aan dhammaad lahayn. sidaas awgeed ogow kaliya 3 shay oo aad rabtid, qoro kuna dhaqaaq. talaabada afaraad, dhis qiyamkaaga. noqo qof qiyamkiisu u toosan yahay. ha noqonin qof hadba dabeesha meesha u socoto iska raaca. noqo qof qiyam leh, ku toosan qiyamkiisa iyo mabdi'iisa. talaabada shanaad, maalgeli muuqaalkaaga iyo xirfadahaaga. baro sida loo hadlo, communicationka iska dhis. baro sida loo labisto, brandkaaga hagaaji iyo sida looga dhex muuqdo suuqa shaqada. labiskaaga dhis, xirfadahaaga dhis, noqo qof loo baahan yahay. talaabada lixaad, cabsidaada u bedel ficil. wax walba aad ka cabsanaysid talaabada markaad u qaadid oo dhex gashid cabsidaas way zuulaysaa oo way tagaysaa. sidaas awgeed cabsi walba adiga ku haysata wajah oo dhexgal iyada iska tagaysay. ha sugin ilaa ay cabsidu kaaga baxayso adigoo cabsanaya talaabada qaad. talaabada toddobaad ee ugu dambaysa, bedel deegaankaaga iyo saaxiibadaada. saaxiib ogow, saamaynta hareerahaagu waa waxyaabaha ugu weyn ee noloshaada qaabeynaya. haddii aad la socotid 5 qofood oo cajisoolayaal ah waxaad noqonaysaa midka lixaad ee cajisoolaha. sidoo kale haddii aad la soconaysid 5 qofood oo howlkar ah waxaad noqonaysaa midka lixaad. ogow hareerahaaga, saamaynta ugu weyn ee noloshaada waa kuwa kugu leh. raadi dad kula aragti ah, kula fikir ah oo isla jaan qaadi kartaan, isla hormari kartaan, isdhiiritaan oo iskaalmaystaan. saaxiib ma jiro mid ku imaanaya oo ku badbaadinaya. ma jiro madaxweyne, ma jiro boos, ma jiro adeer kuu soo socda, ma jiro abti ku imaanaya. naftaada iyo noloshaada mas'uuliyadda adiga ayaa qaadanaya, adiga ayaana ka mas'uula. adiga is badbaadin kara, adiga is burburin kara. saaxiib jahwareerku ma ahan dhamaadka noloshaada. saaxiib jahwareerku waa qayladhaan ay naftaada ku soo dirayso iyada ku leh anigu waxaan la iguma talgelin wax weyn inuu qalma. ha isdhiibin, naftaada u kac oo u istaag u halgan noloshaada saaxiib. ha u ogolaan social media iyo baraha bulshada inay noloshaada ku ciyaaraan. ka bax jahwareerka, noloshaada gacanta ku dhig, hogaami oo adigu ishag. saaxiib inaadan qorshe lahayn ma ahan ceeb adigoo 20 jir ah, balse waxa ceebku ku ah in 2026 ay kugu dhamaato adigoona weli wax isbedel sameyn. adigoo ahayd qofkii shalay ah. ha isdhiibin saaxiib. ilmada aad kaligaa qobtay habeenkii adigoo ka fikiraya mustaqbalkaaga, eegayana noloshaada. ilaahay waa u arkaya oo u jeeda. ha u ogolaanin baraha bulshada inay nolosha ka ridaan. naftaada gacanta ku dhig, noloshaadana maamul. adigu waxaad tahay geesi. waxaad tahay qoraaga noloshaada. waxaad tahay xidiga noloshaada. haddii aad iska dhigtid hadba doorashadu waa adiga. ma waxaad doonaysaa noqotid xidigii noloshaada u iftiimi lahaa. maanta qaado go'aankii aad noloshaada ku dhisan lahayd, waayo adiga ayaa iska leh masiirka noloshaada. adiga ayaa iska leh masiirka noloshaada inta u dhaxaysa dhalashadaada iyo dhimashadaada. saaxiib, jahwareerku ma ahan in lagaa adkaaday. waa qayladhaan naftaada ay kuu soo dirayso si aad u toosto, u baraarugto, waaqicaadan wax ugu beddesho oo aad la imaato isbeddel dhab ah. ogow haddii aad jahwareer aad dareemaysid waa calaamad cad oo muujinaysa in naftaada ay u baahan tahay isbeddel dhab ah.
inaad 23 24 25 27 ilaa 8 aad jirtid adigoona lahayn wax qorshe ah ceeb ma ahan balse waxa ceeb kugu ah in sanadka 2026 uu kugu dhamaado adigoo ah qofkii shalay ahayd in 2027 oo soo socda uu kugu bilaabo sidii uu kugu bilaabay sanadkan 2026 masiibada ugu weyn waa inaad ku dhex jirtid godkii 2026 inuu kugu sii dhasho oo kugu sii bilaabmo 2027 hadda waqti aad haysto waad baraarugi kartaa oo naftaada gacanta aad ku dhigi kartaa maanta iska masaa'ilinta iska jeef boorka ka bax fadhiidnimada ogow adigu waxaad tahay mucjiso nool kaliya u baahan in la toosiyo oo la hago ma tihid qof caadi ah ee ogow qiimahaaga samayso jadwal maalinle ah naftaada gacanta ku dhig noloshaadana maamul ku soo bir SG community si aan maalin walba isku hormarino oo aan isku dhisno saaxiibkayga qaaliga ah jaawareerka noloshu waa wax laga bixi karo aamin oo ka bax midaas aad iyo aad baad u mahadsantahay asxaabtayda qaaliga waxaan rajaynayaa inaad videogan ka faa'iidaysteen waxay noo ballanaa videoga insha Allah kulanti dambe oo xiiso leh iyo adigoo ka baxay jaawareerka noloshaada naftaadana gacanta ku dhigay noloshaadana maamulanaya insha Allah waxay noo ballanaa videoga insha Allah subscribe sar like sar videoga share garee waxay naga caawinaysaa inaan si fudud u korno u dir saaxiibkaaga ama walaalkaaga kaasoo la jeceshay inuu ka baxo jaawareerka noloshiisa una noqdo sidaadoo kale kulanti dambe oo xiiso leh maca salaam